بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت قالي قاعد channel كي كحيران يقف البو فيديو كان جارو دمانت إن كل جيني ذلكين وولاكن عبد الله سلام محمد وهو ده دين صمرنا سلام ديرن سلام قالي سيد قالي قتين سلام ولا تني متشعل محبة يكبر حدو دمانت إن كل جيني ذلكين سيد دنتي وحنو كسر وين channel كي اسم راجع سحبت channel كفيديو وسكي مقالة دي ربكو عصب دمانت وحنو كو عصنا channel سبسكرايب كريدان سيدو كامل بالك فرتان وايا إن شاء الله هدي الله إدمو حن صديق دونا فيديو استحل قلوة المهم وقع مجتمع صمريات خاصة دنيرة hadii alla idmo asxaabta cusub oo lagu daray asxaabti hore dhamaantiin isku darkiina waxaan idin ka codsanayaa sidoo kale inaad video si share gareysaan la gareysaan comment inay raabtaan hadal haysan wax tala ah ama tusaale ah ama xitaa hadii qabtaan su'aal in sha Allah hadii lahayd ma su'aalaad igu soo weydiisan comment section ka waa ka jawaabi doonaa hadii alla idmo intooda aan isla yahay dadka aad iyo muhiim ugu yihiin qofka aan su'aashiisa aan xareer maro ama aan calaashaan arki waayana hay garaali noqdo asxaabtiida qaaliga ah markii hore waxaan rabaa inaan ka cudur taarto runtiina idin garaali geliyo boqolkiiba boqol inaan comments-ka aad ka soo sameysan video-ga hore aan video aan ku soo dari karin aan su'aalihiini iyo comments-kiini mid aan u dul saari karin insha Allah hadii aad su'aalaha waan ka jawaabi doonaa qof walba si aan ugu jawaabi doonaa laakiin waxaan ka cudur taaranayaa inaan video aan ku dari karin waqtiga oo ah oo mid iska cariiri ah awgeed iyo macnaha maxaa la caawa oo nixtaa ku talagelin inaan program aan sameeyo البرنامج كان عاوز سمعنا يعني وحوا مد إسك كلسة وأنا هين مد عن قط لجلي رنتي وحيو كذي سيارة تارنا فيديو كان سمعيو إن أصحابتي أنتوا ده بدنا يروح يسوي دينا إن مال مهانا دن علشان يقعد سنة إن البرنامج هذا عن سمعنا يعني وصو بديك وخيوط تيجا وأنا علشان برنامج خيوط صابر وفيديو إسك سمعيو مر كان يقعد عاوز سمعنا يا إن بارتان إسك سمعنا يا وحنا الكي برنامج إلا ده هاي إن برنامج خيوطي واللي بعنده هو والدولة كندا إلا ده كار هان state ka ama province ka Quebec gobolka ama province ka Quebec hadii aadan aqoonin horta waa gobolka ugu weyn wadanka Canada ugu weyn dhul ahaan waxa jira gobollo kale oo macnaheedu maxaa la yidhaahdaa ahaan ka badan population ka ku nool state-yada kale oo state kale oo ka badan ayaa jira laakiin dhul ahaan gobolka ugu weyn waaye sidoo kale waxa waaye state ka ugu badan ee dad banaanka ka keensada oo qaxooti iyo macnaheedu maxaa la yidhaahdaa dadyo kale siyaabo kale duwan baa ku keenana keena sidoo kale waa gobolka ugu shuruudaha yar tusaale kale luqadda iskoorka marka laga hadlayo gobollada kale waxa laga yaabaa inay ku xiraan iskoor sareeya laakiin state-ka Quebec waxa waaye kuguma xirayaan level sareeya ama macnaha maxaa la iskoor sareeya kuguma xirayaan sidoo kale marka wadanka la soo gelayo ama skilled worker aad ku soo gelayso ama si kale aad ku soo gelayso state-yada kale waxay dadka dul dhigaan lacag adag oo ay dhahaan kiradaad isaga bixinaysaa waxyaabahan aad samaynaysaa adigaan markaad Canada timaado si aad dowladdii public charge ugu noqon public charge waxaa la yidhahdaa qofka wadanka yimaada haddana dowladdu u baahdo oo dowladdu ay qarashaadkiisa bixiso marka say saas uga fogaadaan ayaa iyagu dadku waxay dul dhigaan qarashaad aad u farbadan state ka province ee Quebec sida ma sameeyaan waa state ugu yar ayagoo waliba dadka ugu badan soo geliya sidoo kale miisaaniyadda ugu badan ayay waxay ku bixiyaan soo galootiga ayay ku bixiyaan waxaa qaxooti ugu badan ayaga qaato dadka ugu badan ayaa wadanka soo geliya qarashaadka ugu badanna uu uga baxaa sida aan sheegay marka aad aragto qaxooti wadan uu qaadanayo sida Mareykanka Ingiriiska meesha raba ha ahaadee Ingiriisku qaxooti badan maba qaataan laakiin wadamadan qaxootiga qaata badanka markaad arkayso ay qaadanayaan micnuhu maaha dowladdu inay qarashka wada bixiso dowladdu miisaaniyadda qayb ka mid ayay bixisaa laakiin dad oo macnaha maxaa la yiraahdo maxaa la yiraahdaa maalbixiyaal maa la yiraahdaa English after donors and the other that can't be yasha a you come have an ego see the can you say that that add you know and I'm telling you here but no I feel like so God can't be a cook up that and do let the Canada run to add you go do and how the mothers I do have some is that guy you have all got on in that can on a beauty in so and sponsor can I am why you wait that can I am why you would source and make it do let you in the Shakala could be so me and it could be so or half is you could be so cash over bro and market you the horse for a little bit ay dadku waxay ogolaadaan inay dadka keenaan waxa la waxay dhahan oo kale isku taga dadna keena sida group 5 ka kale oo federaal ku leeyahay group 5 ka runti waad ka dhigaysan tiina filay ahdii group 5 ka information in kugu laaban yahay waad isoo weydii kartaa waan idinka jawaabi doonaa hadii la idmo group 5 ka runti waa barnaamij aad u fudud hadii aad dad qaraabo aad ku leedahay dowladda Canada barnaamijkan caawa idii wadan hadii la idmo aad ay isugu egyihiin runti inkastoo ay shuruudaha calaashaan ay ku kala duwan yihiin runtii barnaamij kan caawa idin wado oo aan rabo inaan waxa waaye wuxuu goono u yahay state-ka Quebec ayuu goono u yahay ama gobolka Quebec ee Canada ayuu goono u yahay gobolka Quebec waxaan ka hilmaamay asagu wuxuu ka duwan yahay wax walba oo dowladda Canada uu ka sharci duwan yahay
ma aqaan oo sababta laakiin tusaale kale group 5 kama shaqeeyo group 5 dad lagu ma keen karo ee Quebec lagu ma keen karo waxa jira barnaamij aan ka shuruudayad laakiin asagu aan kulay dad isku tagay ah oo aan raba caawinaa la wadaago aan sidoo kale waxaan idahan ayagu express interiga oo dawladda federaalka u sameeyso oo siyaasada kale aan dadka lagu geeyo ayagu ma qaataan oo waxay qaataan wax goonya oo insha Allah hadii aan maan video ka sameyn doono leeyahay aan Quebec skilled workers leeyahay ay goon u leeyahay iyo barnaamijyo kale insha Allah hadii aan video istaba joog ayaan ka soo sameyn doona aan Quebec la sida aan sheegnay runtii waa sharciyada marka la yiraahdo gobolka ugu sharciyada fudud ay gobolada ugu sharciyada fudud ee Canada ayuu ka mid yahay oo ka ahaa federaalka ugu yaraan 5 qof oo ka ahaa aan state Quebec waxa waa 2 qof iyo wixii ka badan oo isku tagay oo dad keenay dadku ayaga dadkii rabaan keensanaayo soo arkaayo kadibna keensanaayo ee dadku waa inay qaxootiyihiin shuruudaha guud waa isaga mid runtii laakiin lacagta dadka laga rabo oo macnaha in dadka sponsor gareynaya ayaa kala yar oo macnaha maxaa laayay Quebec ee waxa yar dadka lacagta laga rabo oo shuruud ahaan looga rabo dadka wax sponsor gareynaya oo dadka keenaya lacagta laga rabo way ka yar tahay kan federaalka group 5 ka uu ku xiro een sidoo kale een dadku waa ka yar yihiin oo group 5 ka kale waa group 5 waa 5 qof waa inay ahaadaan een laakiin Quebec waxa waaye waa 2 qof iyo wixii ka badan 2 noqon kartaan 3 noqon kartaan 4 noqon kartaan een dadka ay keenayaan wuxuu ku xiran yahay een inta qof ama inta lacag ay heystaan een inkastoo ay lacagta ay ka yar tahay state ka aan tii oo macnaheedu xalay federaalka inkastoo ay ka yar tahay oo Quebec ay yar tahay insha Allah hadii aan barnaamijka waxaan ka tusi doonaa horta aan kulli hadda waxaan ka hadlaynaa waa macluumaad iyo facts good laakiin waxaan ka tusi doonaa siyaabaha aan loo apply gareeyo iyo website ka iyo macnaheedu xal lahayd conditions ka iyo waxa dhan aan tusi doonaa aan kulli information kaana wuxuu aad muhiim ugu noqon lahaa aan qofka jooga aan wadanka Canada iyo Quebec kulay qofkii Canada jooga Toronto kala qofkii jooga oo calaashaan rabo inuu dadkiisa keensado oo Quebec aado kulay gobolku wadanku waa isku wadankii meesha dadka tii ka taasoona mar hadii aad citizenship haysatid ama calaashaan aad haysato permanent residence aad haysato oo aad Canada joogto oo aad Quebec aado dad ayaa u soo calaashaan u soo dacwoon kartaa dacwo kale ma aha calaashaan ayaa soo sponsor gareey kartaa laba qof hadii aad tihiin daasad waa keen kartaa dad sidoo kale aan barnaamijka ayaa laba nooc sidoo kale waxa jira waxa ay dhahan ayagu in qof waxa dhahan legal person ay dhahan sida in waxa tusaale kale waxay soo qaataan oo kale in dadka diimaha oo kale ama masaajida ahaato ama in kaniisada ahaato ama wadaad ahaato ee jooga masaajid jooga in kulli dadka muslimiinta kuma baraarugsana laakiin dad badan oo muslimiin ah ayaa lagu keenin kara barnaamijkaas aan lagu keenin kara wadanka Canada haddii inuu ku baraarugsan yihiin in kale ma ogi kulli waa ogihiin laga yaabaa laakiin waa la keenin kara kaniisadu way ka faa'iideystaan dadka way keenaan aan dadka waliba wadamada muslimiinta ay ka keenan laakiin masaajidada iyo macnaheedu maxaa lahayay aan meelaha dadka muslimiinta ay leeyihiin oo calaashaan gruubada ay leeyihiin ama communities ka leeyihiin aan dhahay aan badanka dadku ma keenan marka in isku baraarugsan ayaa laga yaabaa masaajidada iyo macnaheedu maxaa lahayay meelaha kale oo dadka communities ka dadka muslimiinta ay leeyihiin waa inay ku baraarugaan oo calaashaan message kal gaarsiyaa dhiraada dad ayaad keenin kartaan saan ayaad yeeli kartaan activity kan oo aan ayaad sameyn kartaa aan insha Allah hadii laan bal horta aan idin tuso aan website ka iyo macnaheedu maxaa lahayay waxyaabaha laga doonayo dadka aan dadka keenaya iyo calaashaan process kala maray procedure kala maray insha Allah hadii laan ila socda okay saxaba insha Allah hadii laan maadana waxaan idin tuso doonaa website kan tuso doonaa barnaamijka iyo macnaheedu maxaa lahayay shuruudihiisa insha Allah hadii laan waxaan ku bilaabi doonaa horta Google ka aan ku bilaabi doonaa waxa laga bilaabo Google ka Google ka ayaa wax walba laga bilaabaa asaga ayaa fudud marka aad website qofka uga bilaabi lahayd hadda waan ku soo paste gareynaynaa website waan soo copy-ay website kan soo copy-ay website kan waa kaasa si aad arkaysa website ka si aad gelaysa marka hore markaad gasho waad ku dhufanaysa markaad ku dhufato meeshan ayaad ku sii dhufanaysa meeshan home ay ku qoran tahay oo ah calaamada labaad ah linkiga kuwaad waa kaasa kaas ka dhaaf linkigan ayaad ku dhufan asaga waad ka geli kartaa laakiin kan ayaa wanaagsan kaas ku dhufo markaad ku dhufatay kadib wuxuu ku siinayaa website kan ayuu ku geynayaa website ku waa kan asoo waliba english hadda laakiin waxa ka bedeli kartaa francisco kala aad waad ka dhigi kartaa gobolkaani waa gobol francisco ku hadla marka luqadda francisco meesha ay ku jirtaa marka english hadda noogu bedel luqadda rabtaa aad markaas ku dhufsanaysaa okay marka immigration ka sida waxyaabaha lagu tago igara lahaado waxyaabaha lagu tago ama siyaabaha lagu tagi karo ay Quebec siyaabahan ayaa kamida permanent workers ayaa kamida oo skilled ah insha Allah hadii aan video aan ka sameyn doona sidoo kale business people ila ma aha inaad u baahantihiin temporary workers ayaga ruuxad waan fiiri doona foreign students ama dad oo banaanka ka timaada igara lahaado sidoo kale family
reunification oo ah in dadka familyga la isku keeno ayagana waan fiiri doonaa hadii la idmo laakiin insha allah waa hadii la idmo caawa waxaan ka rabnaa qaybtan oo ah humanitarian immigration ah kadib markaad halkaas kusii dhufsato waxaad imaanaysaa qaybtan iyo kuu furayso ama humanitarian immigration qodobadaas oo dhan ayaa hoos imaanaya markaas ka waadna waxaad raadsanaysaa collective sponsorship waakan collective sponsorshipka waxaanay tahay magaalooyinka iyo macnaha maxaa lahay waxyaabaha laga doonayo laakiin horta aan idin tuso barsijarka aan idin tuso procedure-ku waxa waaye waa 5 steps waa 5 talaabo ayaad qaadaysaa talaabada koowaad waxa waaye inaad qof aad hesho qof aad sponsor gareyso ama dad aad sponsor gareyso inaad hesho sidoo kale tani waxa waaye obligationska ama waxa laga doonayo ama waajibaadka saaran dadka macnaha maxaa lahay wax sponsor gareynaya oo dadka caawinaya aan kusii dhufana bal horta qofku waxaa layihi waa inuu ahaadaa qof qaxooti loo aqoonsan yahay oo sida shuruucda caalamiga qofka qaxooti loo aqoonsan yahay qofka qaxooti loo aqoonsan yahay waxa waaye oo laga hadlayo waa inuu qofku waddan aan waddankiisa ahayn oo joogo oo qaxooti ku yahay waa inuu kaar qaxooti haysto ama dowladda uu ku nool yahay uu ka haysto ama macnaha hay-ad caalami uu ka haysto waxyaabaha laga doonayo dadka wax sponsor gareynaya waxa waaye inaad horta qofka assisti garayso inuu shaqo helo oo shaqo u raadiso sidoo kale inaad ka caawiso school registration inuu hadduu ciyaal wato inaad calashaan aad ka caawiso inuu iskuol geysto sidoo kale public servicesk sida guri inuu kareystay wax noocaasa communityski inaad ku xirtid waxaasoo dhan ayaa calshaan lagaa rabaa okay marka who can be sponsor qofka ah calshaan waxaa meeshaan ku qoran wixii aan idiin sheegaya group of 2 to 5 person soma waa group oo laba ah laba qof ka kooban ilaa 5 qof waa bis daset or non profit organization non profit organization waxaa loo jeedaa hadaad waxaan idiin sheegayo ama masaajid goob cibaado communities wax noocaasa laakiin hadda caawa tanka ma hadlayno haddii loo baahdo inaan tan ka hadalno oo ay jiraan masaajido iyo dad communities muslimiina oo dadka caawinaya insha allah hadii laan mufiidi waan ka samayn karnaa laakiin kan ayaan ka hadlaynaa waayo waxaan ognahay dadka kanada jooga ee soomaalida inay diyaar u yihiin qaarkood inay dadkooda caawiyaan ama qaraabadooda caawiyaan ama xitaa saaxiibadaada haddii ay jiraan way kaa caawin karaan oo laba saaxiib haddii aad ku leedahay ama hal saaxiib aad ku leedahay oo qof kale intuu soo wato oo calashaan isaguna qof kale oo raba inuu keeno qof kale oo qof kale raba inuu qaxooti ahaan meelahaas kale uga keeno way ku caawin karaan tanina waa shuruudihii hadda aan ka hadalnay un marka ka noqo qodobka koowaad ayaan markaa ka hadlayna qodobka koowaad waa inaad qof hesho shuruudaha ayaa lagugu sheegay waxaas oon ayaa lagugu sheegay sidoo kale marka waxaa laga rabaa labada qofood ilaa 5 qofood dadkaas ka kooban inay foomkan ay buuxiyaan foomkaan waa laba qaybood qayb waa non profit organizationkii kaas ma rabno oo waa masaajidkii iyo kaniisadii iyo waxyaabaha noocaasi communityski laakiin group of 2 to 5 kuwaan ah foomkan ayaa laga rabaa ayag foomku waa ka foomka waxyaabahan ayaa laga rabaa information code oo kale waad ila akhri doontaan haddii ilaahaydmo waa inay samaystaan oo calshaan ay foomka ku qoraan qof oo calshaan ayaga spokesperson waa laba qof haday yihiin qof waa inay xiimaan oo calshaan dadku sheegaa 3 qof haday yihiin hal qof waa inuu uu ku dhex jiraa sidoo kale waa in informationka lagu sheegaa qofka calshaan macnaha la sponsor gareynayo oo waddanka la keenayo oo qofka calshaan ugu horeeya tusaale oo kale aabaha ayaa la sponsor gareynayaa first applicant waaye dadka kale oo la socda an principal applicant ayaa la yihahdaa dadka kale oo la socdana waxaa la yihahdaa dependent oo dad asaga ku tiirsan waa sidoo kale waxaana dhan waa wax ayaga laga rabo wax weyn maaha waa inay saxiixaan waa inay saa noqdaan waa waxaas adiga informationka laga rabo sponsorska aan dhahayga raali ahaada waan boobsiinayaa documentska laga rabo waxaa kamid a individual recordka kalaa kamid a sida income statement income aan dhahay lacagta ay sameynayeen oo calshaan meelay ka shaqeynayeen iyo waxaas ayaa laga rabaa sidoo kale waxaa laga rabaa documentskooda ayaa laga rabaa oo sida hadday citizenship kale ay yihiin basaborki iyo waxaas laga rabaa hadday permanent yihiinna green cardki iyo wixii ayaa laga rabaa wax noocaas ayaa laga rabaa waxaasoo dhan waxaa kala talinayaa qof aternia qofkii ka xareysanayaan waddankan marka kanada wax la xareynayo waxaa laga xareeyaa shaqsi ayaa loo geeyaa oo xareeya oo aqoon u leh marka qofkaas ayaaba weydiin doona hadii ilaahin foomkuna waa karaa foomka yaan inkaga boodin aan tuso meesha ku yaala foomku waa kan qof kasta ayaana laga rabaa oo sponsoriska ka mid a marka foomku waa kan foomku waa kan marka foomkaas ayay buuxi doonaan hadii laadmo markay buuxiyaan kadibna dowladda ayay gudbi doonaan oo waxay leyin calshaan ay ku codsan lahaan inay dad sponsor garaynayaan okay waxmaan ka boodnay okay marka waa kan qodobkii labaad saas ayuu ahaa okay qodobkii labaad oo kana waa kan waa inay wixiisa mid gareeyaan oo ay sheegaan calshaan inay rabaan inay dad soo waddanka soo geliyaan oo qaxooti ahaan ayagu ay rabaan inay maal geliyaan oo qofkan calshaan ayagu sponsor gareeyaan sidoo kale inay dadkii soo dhoweeyaan dowladda canada khaasatan state-ka quebec waxaa sharci u ah
qofka in airportka loogu tago, qofka in wax walba laga caawiyo, qofka individual plan ayaa la yidhahdaa ama individual action plan ayaa la yidhahdaa, qofka isaga ayaa la caawinaya, meel kasta ayaa lagu tagayaa, wax walba ayaa la siinaya, xitaa informationka iyo macnaha maxaa wuxuu u baahan yahay airportka ayaa lagu siiya, buwaag ayaa lagu siiya, sharciyada meesha ayaa lagu siiya, hore ayuuba qofka shaqaysanaya. Sidoo kale waxaa laga rabaa labadan qof ama saddexdan qof inay qofka ka caawiyaan in bulshadii dhexgalo oo iskuulaadkii tago, sidii aan ku sheegayno kale applicationskii. Laakiin waxa aan rabnaa inaan ka hadalno qofkii oo kale inuu caawiyo, haddii qofka uu dadkiisa kasoo tago marka oo hal qof la keeno oo si walbaba ugu suurtagali weydo sidoo kale waxaa laga rabaa dadkaas inay ka caawiyaan qofka kan ay keeneen inay hadhowti ka caawiyaan isaga inuu dadkiisa keeno oo kubeg oo keeno. Marka waxaan rabo qodobka aan rabo inaan ka hadlo ayaa wuxuu yahay waa inay ahaadaan dadku 2 to 5. shuruudaha marka wax kale oo qarsoono ma jiraan. Qofka inuu foomka buuxiyo, salaad kale inuu qof inuu cayinto inuu foomka buuxiyo, in macnaha maxaa laha dadkii uu soo dhaweeyo qarashaadki iyo macnaha maxaa laha sida aan sheegnay oo kale foomkan oo kale inuu buuxiyo foomka hadda aan tusaayay kadibna uu dadkii keeno. Badi fantiina malena foomkan inuu buuxiyo kadibna uu dadkii keeno. Marka foomkan waxaa ku jiro kale qofka inkamkiisii ku jira oo sanadka sameynayay, shaqadiisii, wax uu ka shaqeynayo, wax soranaya ku jiro, informationka noocaas inuu dhiibo. Marka taa barnaamijkan waa barnaamij qaxooti, laakiin qaxooti waxaa sponsorka dowladda, ma sponsor gareynaysa, waxaa sponsor gareynaya individuals ayaa sponsor gareynaya oo calashan ayaga ayaa qarashaadka ka bixinaya qofkii soo dhaweynaya calashan wax alaalay wax dowladda u sameynayo sameynaya. Marka asxaabi barnaamijkan ayaan rabay inaan intuso kule barnaamijyo kale waa jiraan, laakiin videogan iska degdeg ayuu ahaa. Waxaan rabay inaan intuso oo adinkana ila aragtaan oo aad fiirfiirisaan oo aad dadkiina Canada jooga kala hadashaan. Asxaabi sidoo kale waxaan rabay caawirta, waxaan rabay inaan video kala sameeyo ah barnaamij waxaa jiro ay dadku meelaha wareejinayaan, barnaamij waxaa jiro aan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo calashaan runtii ku ajaran oo calashaan dad leh postigan share garay oo Facebook ah, badanka Facebook ayuu ka socdaa. Waxaa la leeyahay calashaan waxaa jiro video fiisa baqtiyaa nasiib oo Canada ay leedahay, waxaana ayaa jira waxaas ku kadsoominayna asxaabteeda dadka ugu xiran, ma jiro wax la yiraa fiisa baqtiyaa nasiib. Dadka waxaa fiican in hamiga laga soo rido, wax beena loo sheego ma fiicna, laakiin qofka barnaamij uu ka faa'iideysan karo sida kuwan oo kale in loo sheego ceemaha mana xuma. Laakiin waxaa qalad ah in qofkii la yiraahdo post aad share garay si aad fiisa ku helisa, iyo dad beena in sawiradoodii lasoo dhigo la yiraahdo calashaan waxaana calashaan qofkaana ku tegay, iyo dad inta Facebookooda laga soo qaato sawiro la yiraahdo qofkan Canada ayuu aaday ama Canada ayuu ku tegay, anagaa ka caawinay, anaga ayaa siinay fiisooyin, waxaanayna lacag ah aan kagadayno, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Fiisooyin lacag ah macquul in qof sheegto ama uu helo si tuuganima kusoo helo, laakiin in qofku yiraahdo post share garay fiisan ku siinaya wax jira maaha ama wax suurtagala maaha ama wax caqliya maaha. Waxaan arkay markaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed meeshaas ku xiran calashaan mararka qaar ugaarayo shaariska ay sheer garaynayaan qof walba u raadinayo hiraalahada wabakhti rabaa kombyuutarka. Marka markaan arkay shaariska ay sheer garaynayaan iyo dadka ku xiran iyo waanba yaabayba dadka khayaaliga sida yar ee calashaan dadka maskaxdooda looxadi karaa iga yaabsa. Marka asxaabay kafeejignaada iska ilaaliya waxyaabaha noocaasa. Canada malahan wax la yiraha lottery, Canada waxa la yiraha malahan green card lottery, Canada waxa la yiraha baqtiyaa nasiib malaha, ha ku wareerin, waa been. Qof kasta oo ku sheega haddaan ku sheegan waa been, haddii qof kale ku sheegan waa been, wax ka jira mala. Khayr badan ayaa rajaynaya asxaabay, haddii alla idmana barnaamijyo kale ama video kale ayaan ka samayn doonaa dadkaasi beentooda iyo barnaamijyada ama fiisayaasha kube. Inshaallah, haddii ilaahay ma khayr badan ayaa rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.